booliisku waa inay sameeyaan telefoono degdeg ah oo dadku kala soo xiriiro oo qofka qof ka shakiya soo sheego oo heegana cadawgu tab kasta oo uu waxin ugu yeeli karo uu sameynayaa 18 meey cadaw badan bay leedahay waxaan dadweynaha u soo jeedinayaa guri walowba guriga kugu xiga yaa ku jiray isweydii yaa ku soo kordhay isweydii tagsiga uu qofka sidaa waayo hudheelka uu qofkan ku seexdaa waayo waa in dadku soo jeedaa si gaara waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ay kala duwan booliska militariga waxaan idin leeyahay waa la soo wadi jiray way ahaan jirtay waa loo soo maray niniba maalin buu leeyahay dadka reer laascaanood waa shacabkeennii shacabka laascaanood ka qaxay iyo ka hargeysa jooga aniga waa isugu ka yimid haddii wax lagu kordhiyo sanadka ay badan tahay waxa weeye un waxay u jawaabaysaa cid kasta oo somalilan cadow ku ah kuwa u qaatay muranka la murmaayo in dadka reer somalilan ay ku kala tegayaan oo lagu qaybsan yahay madaxweyne horta intii aanu intuu madaxweynaha noqday un wax xisumaanaan noqone intii hore reerka oon ka wada dhinno oon ka soo wada jeednay cismaan cabdiraxmaan ismaaciil oo ku magac dheer awrliqe kana mid ahaa halgamayaashii dalkani somalilan usoo halgamay oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu shacbiga somalilan ku hambalyeeyey xuska 18 meey aw sidoo kale cismaan awrliqe fariin gaara u diray ciidanka booliska somalilan isaguna shacbigana ku adkeeyey inay ilaaliyaan nabadgelyada isla markaana ay ciidanka ammaanka la shaqeeyaan saaka waxaynu ku jiraa 15 meey waa sanad guuradii 2000-aad ee aynu maxaan ku yidhahdaa u dabaal degaynay la soo noqoshada madax bannaanida qaranimada somalilan dalka oo dhan hadday degmo tahay hadday gobol tahay haddii ay maxaan ku yidhahdaa guri tahay waxaa lagaga jiraa diyaargarow fara badan shacbiga reer somalilan aad iyo aad bay u dadaalayaan waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadweynaha somalilan dibad iyo gudaba meel kastoo ay joogaan yar iyo weyn rag iyo dumar waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo allah idinku gaadhsiiyo ilaahay kuwii isjecel ee dalkooda iyo dadkooda ilaashada ee maxaan ku yidhahdaa xornimadooda usoo jeeda allah idinka dhigo si gaara waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ay kala duwan booliska militariga nooc kastoo ay yihiin waxaan ku hambalyeynayaa heeganka ay ku jiraan difaaca qaranimada somalilan ee ay naftooda iyo dhiiggooda u hurayaan ee ay u diideen hurdo ee ay uga haayireen caruurahoodii iyo xaasaskoodii ee ay ugu adkaysanayaan dhibaatada gaajada oonka dhaxanta roobka daalka ay ugu adkaysanayaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan idin leeyahay waa la soo wadi jiray way ahaan jirtay waa loo soo maray niniba maalin buu leeyahay waa maalintiinnii ilaahay ha idinku garab galo kuwii dalkooda iyo dadkooda u foojignaada ee dhacsada ilaashada allah idinka dhigo annaguna heegan baanu idiin nahay anna heegan baa nahay buu yihi hadday hiiliyaan niman marka dadka madaxu booska yahay soo galaan annaguna diyaar baanu nahay waa idinla soo gelaynaa waa idin garab taagannahay waxaan leeyahay guulaysta aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa waxaan ka hadlayaa iyaduna xagga nabadgelyada dagaal baynu ku jiraa cadowgu tab kasta oo uu waxin ugu yeeli karo uu samaynayaa 18 meey cadow badan bay leedahay in waxyaabaha argagixisadu samaynayso ay isku dayaan inay inagu sameeyaan hadday gobol tahay hadday degmo tahay hadday tuulo tahay hadday meel lagu urursan yahay tahay wax waliba waa suuragal waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa guri walowba guriga kugu xiga yaa ku jiray isweydii yaa ku soo kordhay isweydii qof walowba meel kastood joogto haddaad suuqa lugaynayso haddaad meel fadhido qofka kuugu xigee ku ag jooga huysuu kani waa kuma isweydii tagsiga uu qofka sidaa waayo hudheelka uu qofkan ku seexdaa waayo baabuurkan taraaga uu rakaabkana sidaa waayo kaantaroolada uu kuwan idin ag taagani waayo waa in dadku soo jeedaa oo aa soo jeedsataan oo inanka makhaayadda shaaha dhigaya iyo ka dukaanka jooga iyo ka tagsiga jooga iyo ka hudheelka haysta iyo ka meel kasta taaganowba qof walowba qofka ku ag taagan iyo qofka ku ag maraya waa inaad isweydiisaa booliisku waa inay sameeyaan telefoono degdeg ah oo dadku kala soo xidhiiro
وقف قف كشك يا صوشة يقو او هيغانا او افريا لباتك ساعدات فران او سلقية دي يالا او هول قلنت يالا او سارة دهريمة قدا يالا او برسابة دي يالا او مبيل والبا يالا وين لسمايا وان هيغان بو حلق قراء قرادة صحافة وين قشا وان عدوة لبا او سود ديار قرودة سيدي دي يتوان كامي سيدي نبيد قليو إلى هاي هين وقولنا ما يين يعني وقولنا ما الله هين سيدي ندت كين يدل كين وقصو شيء ذي الحين سيدي عين وحي عين وكشك هنا استجاب قبان الله هين أيان دين سو شيء دين يا هلو سو شيء سد عاد وجا إن لا إلى عليه طلبوا يكوا قاضيه تذكر الله سبحانه وتعالى شعب كيني شعب الله سبحانه وتعالى كحيك هرجيس شو غاني جوا إسوق كيمد وأنا إسكمد شعب جونا ملك السوق شو جبوا رئيس مالي لان أول بنو الحسي شري هدي وحلقو كرديو سنت كأي بدن تهاي وحوي يوم وحوي وشواب يساعد كستا وسومال لان عدو قا وسدي تبقى مين نعب أو إسلام مران كسياسة ذات اللوكل كأ إيه وراح حسبي هذا دتك حسبي هذا سياسي سومال لان كم رميان مو ذا يد قن مال لقو كفتم يين لقو كلا تجي يين مو ذا كوا أقع تاي مران كلا مر مايو إن دتك الرئيس ومالي لأن أي كوكا لتجي يعني أول وقعي بسنة هاي أي وجواب يسام مدني ماذا يود الشركة يدتك الرئيس ومالي لأن يوحد إلى عشان يا لك اسمان حلولي اسمان أنتي أنا كرسي جنب الحينها أنا قضام الحين مصدق أو صديق أنا مسيه إن أول شيء كتير تلك واحد يبعتي كتير عم برد ليلا لكن أنت سوا قاب صدي هذا هو أدي أدبض ما تصنت هاي الحين هرت أنتي أنا أنت مدحوينها النقطة وحسمان أنا نقانة intii horo reerka oo noqon doono inuu ka soo wada jeedin dadkuna fikirka deew ama isku raaca ama kala beera ceeb ma laakiin sidaydaba wixii heer qaran mooyaane siyaasadan localka ah ee hoose meel kastaba soo baaro anigoo qaarna raacsan qaarna ka soo wada jeedin lama helayo halkaas aruma ka ma yaadir dhaliil way jiraan oo mar walba dhaliil way jirtaa oo dawladan dhaliil way jiraan oo ta ka dambeysay jirayaan oo kuwii ka horeeyay jirayaan oo inta nolosha jirta dhaliisho way jiraysa sax uu u jiraya laakiin isweydiintu waxa weeye war intaynu dhaliilayna ee tabashada ah iyo inta wanaagsan ee qabsoonta iyo ma badan marka hadii inta wanaagsan badan tahay inta yare dhaliisha ay jirtaan wal iska iloobi kara Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا